saaxiibada aan jecelnahay waa mar kale iyo barnaamijkeennii siidaa waxa aad maanka ku hayso waana barnaamij aan kaga hadalno arrimaha caadooyinka iyo dhaqanka dadyooga kala duwan ee dunida warbixintan dhammaanteed waxaanu ku soo qaadanaynaa dhibaatooyinka haysta dadka ku dhaqan guud ahaan dalka South Africa gaar ahaan ajaanibta lagu boobo hantidooda waxaana magaalada Nevis ee dalka South Africa nooga soo diray warbixintan injineer Cabdirasaaq Yaasiin Maxamed waad ku mahadsantihiin daawashadiina sharafta leh ee noo sheergaray si fariintan ay u gaarto saaxiibo badan naguna sabir si aad u heshid warbixinada aan soo bandhigno aan ku bilaanay waxa guud ahaan dalka South Africa ka dhaca had iyo jeer dhibaatooyin la beegsada dadyooga aan u dhalan wadanka waxaana dhibaatooyinka horseed ka ah dadka wadanka u dhashay ee faqiirka ah kuna nool meelaha ugu xunxun wadanka waxaana jira dad lala beegsado dhibaatooyinka joogtada ah kuwaas oo ka kala yimid dalalka isla Afrika waxaana kamid ah wadamada lala beegsado dhibaatooyinkaasi Soomaaliya, Mozambique, Malawi, Zimbabwe iyo wadamo kale fadlan rukumo iska diiwaangeli page-keena si aad warbixino dheeraad u hesho dadka faqiirka ee u dhashay wadanka South Africa ayaa mar walba ku andacoonaya inay shaqooyinkooda qaateen boqolaal ka yimid wadamadaasi ayna si axmaqnimo ah naftooda u gooyaan kumanaan ayna dhaawacaan kumanaan kale halka qaarkood lagu xaray oo ay u barakaceen xeryo qaxooti waxayna dadka faqiirka u adeegsadeen dilka soo galootiga mindiyo faasas bistoolado dubayaal iyo wax alle wixii gacan qabsi ah ee ay helaan dukaamada oo ay markasta bilaqaystaan gubaan waxaan laga daawadaa sida ay wax u dhacayaan inta badan baraha bulshada ee social mediaha waxaan dadka qaxootiga ay jiraan taarka lagu wareejiyay dhinaca xuduudda ee South Africa ay la leedahay wadamada jaarka ah sida Zimbabwe ay ka soo talaawday dhinaca Musin ee South Africa sida ay xaqiijisay hay'adda u dayda xuquuqda aadanaha ee Human Rights Group waxaa wadanka Zimbabwe ka soo talaaba bil kasta 49,000 oo soo talaaba dhinaca South Africa waxaana hadda ku sugan 3.5 milyan oo qaxooti bilaa sharci ah oo reer Zimbabwe ah qaxootiga reer Zimbabwe ee ka soo talaaba webiga Limpopo River oo u dhow magaalada Musin ee South Africa ayaa la gubay dadyooga aan u dhalan wadanka ee ku yaala caasimada South Africa ee Johannesburg dowladda dalkaasi ayaa u sameysay meelo naftooda lagu ilaaliyo dadka ay dhibaateeyaan dadka nacab dadka aan u dhalan wadanka South Africa waxayna haatan ku jira xaalad aad u adag oo ugaarsi ah dadka madow ee nacab ka buuxa waxay bartilmaameedsadaan halka qaxootiga ugu badan degan yihiin ee River Park oo duleedka Johannesburg ah beeshashka aan ku leenahay baraha bulshada waxay ku siinayaan marina aan kugu soo gudbinayno warbixino degdeg ah oo malaayiin gaaraya laga bilaabo kuwa hore ee ugu cadcada ilaa kuwa ugu dambeeya kaliya ku dhufo barteena dhaqanka follow iyo share si aad u daawato wax kasta oo aad jeceshahay dagaalkan ayay ajaanibtu u adeegsadaan gaashaamo warmo seefo mindiyo dubayaal faashash iyo wixii ay qof bini'aadan nafsadiisa ku goy karaan booliiska South Africa ayaana waxba ka qaban mana caawiyaan mararka ay la kulmaan ajaanib dhibaatooyin loo geysanayo kuwaas oo ka soo talaaba xuduudda Zambia oo mararka qaarkood ay dab qabadsiiyaan hantidiisa ayna boobaan dadkii soo weeraray Regenberg ee ay deganayaan dadka aan wadanka u dhalan ayaa booliiska soo gaaray waxaana lagu riixay rasaasta rabarka ah iyadoo halkaasi lagu kala carar ayna ka dhacdo kabteeda aawa kibriidkayga aaway ayna kala dareereen tuugtii leynaysay balse halkaas kuma joogaan maalin la kala diri waaye waa dadka aan shaqana ka dhigtay hantida dadka oo ay boobaan iyo dhiiga shacabka walaalahooda madowga ah ay leynayaan iyagoo wax macnaha aan ku saleynayn dhibaatada dadka aan u dhalan wadanka Koonfur Afrika ayaa cabsi xoogan la soo wajahday waxaana la gubay guryahoodii waxaana ku dhacay inay dibad gaaloobaan dabkana ku shitaan dibadda si ay uga badbaadaan dilka foosha xun waxayna ku sugayeen duleedka saldhigga ciidamada booliiska leeyihiin oo la yiraahdo Jobe Police qabowga ayaa ah mid aad u daran xilliyada habeenkii ah dab yar oo ay shitaan ayay gacmaha la wada tiigsadaan dadka qaar ayaa cabsi darteed kaniisadda galay waxaana kumanaan dad ihim mudaarad ay ka dhigeen bartamaha Johannesburg si dowladdu wax uga qabato dhibka UN-ka ayaa u dhisay teendooyin dadka barakacayaasha ah waxaana safaf dhaadheer loogu jiraa bastiyaal loo qaybinayo si ku meel gaar ah waxaana loo bixiyay kaamka Jarmiston waxaana la arkay dad booqay oo kuwa kala luma oo israadinayo magaalada Cape Town kadib dhibaato ay u geysteen dadka South Africa qaxooti badan ayaa isku iririnaya goobaha laga bixiyo waraaqaha qaxootinimada dadka South Africa uga soo talaaba dhinaca wadanka Zimbabwe ayaa xadaaf oo aan si kala go'ol lahayn u soo galo wadankaasi mararka qaar dadka u dhashay wadanka Zimbabwe ayaa dib loogu celiyaa wadankoodii waxayna ka baxaan Johannesburg dhibaatada loo geysto dadka aan u dhalo wadanka South Africa ma aha mid inta lagu soo koobi karo dhanka kale dadka Soomaalida oo maalin walba aan maqalno waa la dhacay iyo waa la dilaa waxayna la mid yihiin ajaanibta kale ee dalka aan u dhalan
kuwaas oo la boobo la dhaco la dilane mararka qaarna la gubo warbixintii aan kaga hadlayna dhibaatooyinka heesa dadka ku dhaqan South Africa halka inoo joogto waxaana soo socda kuwo kale aan dhawaan idin soo disin doono sidaad u aragto warbixintan fikirkaaga waa inoo muhiim aragtidooda hoos noogu reeb qaybta commentiga haddaad nagu cusub tahay follow iyo like noo saar noona share garee si muuqaalkana uu u gaaro saaxiibo badan waana mahadsantihiin